iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo Soomaalidu ay xaalada kala gedisan ku soomaayaan ayaa qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa loo qeybiyay deeq kaalmo ah oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka tabaaleysan bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixinta waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto. Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ay kaalmooyin kala duwan oo isdaba jooga soo gaarsiinayeen qoysaska barakacayaasha ay ku tabaaleysan gudaha magaalada Muqdisho ayaa hay'adda Muslim Aid waxay qoysaska barakacayaasha gudoonsiisay kaalmo loogu talagalay in lagu afuriyo qoysaska barakacayaasha iyo dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kaalmadani ay hay'adda Muslim Aid u qaybisay qoysaska barakacayaasha oo ahayd hilib diyaarsan oo gasacadaysan ayaa waxaa loo qeybiyay 2200 oo qoys oo qoyskiiba lagu doonsiiyay min 12 gasac oo u dhiganta 6 kilogram oo ah hilib gasacadaysan. Cali Kaafi Cilmi Cali oo u hadlayay hay'adda Muslim Aid ayaa waxa uu ka warbixiyay tirada qoysaska ay u qeybiyeen kaalmada ay ugu talagaleen qoysaska barakacayaasha iyo dadka naafada ah. Maanta waxaan halkan ku bixinaynaa 2200 oo qoys baan waxaan siinaynaa hilib seechal ah. Waxaa bixinaysa hay'adda Muslim Aid ayadaana ku deeqday Ilaahay mahadaa ka gaarto cidii dhiibatay. Ma ahan markii ugu horreysay aan bixinno deeqdan oo kale ama nooc ka duwan ha ahaato ama tan oo kale ha noqoto, markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Waxaan siinaynaa dadka barakacayaasha Muqdisho gobolka Baraandir adiga degmooyinka ayaa laga soo kala aruuriyay degmada Xamarjajab baan ku bixinaynaa sidaad arkaysaanba. Qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ka faa'iideystay kaalmada ayaa u mahadceliyay hay'adda Muslim Aid. Maanta liisi waa 12 gasac hay'ad oo isiisi Soomaali Muslim Aid waa ku mahadsantahay. Soomaalida dalka dibadda jooga waa inay gargaar aad noo fidis. Waxaan aad u mahadcelinaynaa hay'adda Muslim Aid oo na siisay ilaa iyo 6 kilo oo hilib ah oo shiidan oo fiican oo adeeg lagu cuni karana raashin sidiisana lagu cuni karo. Waa in mahadsantahay hay'addana siisay. Way mahadsantahay, khayr Allah ha siiyo kuwan iyo kuwa ka badan ba Allah nooga keeno. Haddana way mahadsantahay hay'adda Muslimka ah. Waxaa la isiiyay hilib waay 12 kilo oo hilib waxaa la isiiyay, way ku mahadsantahay. Gudoomiyaha maamulka degmada Xamarjajab ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan degmadaasi, isagoona ugu baaqay hay'adaha kale inay kaalmo la soo gaaraan qoysaska ku dhibaataysan gudaha degmadaasi. Saakii waxaa degmada xarunta degmada laga qeybinaa raashin, kaasoo ah yacni dadka Ramadaanka bisha barakeysan ee Ramadaanka dadka in la afuriyo. Beryahanna horaan usoo wadnay, dadkuna aad ay u dhibaataysan yihiin, gaajo ayaa jirta. Marka weliba Xamarjajab kuma sii jirto dadka ugu faqiirsanaa degan. Sidaas la cildigeed saakii waxaa 2200 oo qoys ayaa saakii waxaa la siinaa mataqaanaa hilib oo gasacadaysan. Qoyskii wuxuu helaa 6 kilo oo hilib ah, kaasoo loogu talagalay gasacaas oo hilib mataqaanaa gasaca hilibka oo gasacaysan yahay. Waxaa loogu talagalay in yacni qaataan muddo ilaa iyo dhowr beri ah inay isticmaalaan. Marka waa kaga mahadcelinaynaa hay'adda Muslim Aid. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.